marka hore mahad meesraayeen soo dhaweeyneena soo dhawo mahad waa dhawa walaashay thank you in badan waxa kaaga mahad celinaa soo dhaweynta maanta ay fiirisay iyo cazuumaad tv qarankaaga u cazuumtay aad u mahadsantahay barnaamijkeena inta aynu guda galin waxaa iga barateen in aan idin dhaho bal iga maqla ama heesta ugu horeysa iga qabta ee fanaanka barnaamijka martida ku ah mahad meesar wuxuu leeyahay hees muqdishan bilowga barnaamijka ka dhiganaya haye mahad ereyda iyo laxanka ereyda waxaa iskale abwaan aan saaxiibnahay cumar dab jaceyl laxanka waxaa iskale fanaan marna saaxiibkay asad qarni muusiga waxaa sameeyey ii tumayee musishankay alcasal oo aada u salaamahay alcasal dawey aad iyo aad codkana waa mahad meesar haye gudowaan Mudane
maskaxna baad beerto ka marsan mayne